habeen wanaagsan daawadayaal qodobada aan idinku hayay warka caalamkan waxaa kamida eel ka sarkaal shalay la soo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo cadaalad ka dalbaday madaxda ugu sareysa dalka wiil daayir ah oo beledweyne ku soo bandhigay hal abuurkiisa uu ku sameeyo garoomada guryaha iyo agabka dagaalka xildhibaanada labada gole oo wacad ku maray inala xisaabtami doono dadkii fududeeyay qarxi ka dhacay hotel swl qodobada aan dibadeed kugu hayana waxaa kamid ah dalka maraykanka oo hayti kala soo baxaya muwaadiniintiisa ku noolaa qodobadaasi kuwa kaleed kugu haya ku soo dhawaada warkii caalamka bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dolar ilaa iyo konton dolar haddaba macaamiil ku shuba nus dolar oo hel hal dhibic shan g b oo ay la socoto toddobaatan daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed ku shuba hal dolar oo hel saddex g b oo ay la socoto boqol iyo afartan daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba laba dolar oo hel lix g b oo ay la socoto laba boqol iyo siddeetan daqiiqo iyo boqol fariin qoraaleed ku shuba shan dolar oo hel saddex iyo toban g b iyo bar oo ay la socoto lix boqol oo daqiiqo iyo laba boqol oo fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo toban dolar oo hel soddon g b oo ay la socoto kun iyo laba boqol oo daqiiqo iyo saddex boqol fariin qoraaleed ku shubo labaatan dolar oo hel toddobaatan g b oo ay la socoto laba kun iyo afar boqol oo daqiiqo iyo saddex boqol s m s sidoo kale macaamiil ku shubo konton dolar oo hel boqol iyo konton g b oo ay la socoto lix kun oo daqiiqo iyo saddex boqol s m s adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig hal eber hal afar gays airtime xidig laba boqol afar gays reseller xidig saddex boqol afar gays shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo haddii aynu ku bilowno qoyskii iyo helada sarkaal ka tirsan ciidanka danab oo shalay la soo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa madaxda ugu sarreysa dalka waxay ka dalbadeen inay cadaalad u helaan sarkaalkaas oo lagu eedeeyay al-shabaabnimo sida uu ku waramayo cabdixakiin xascali kulan ay magaalada muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka waxgaradka iyo dhallinyarada beesha xawaadle ayaa waxa ay ugu hadleena eeda loo haysto laba xidig le mucaawiya oo ka tirsan ciidanka kumaandooska soomaaliyeed ee danaba kaasi oo khamiistiina dhaaftay ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya odayaashii iyo waxgaradka kulanka kasoo qaybgalayaana si adag waxay ugu hadleen eeda loo soo jeediya taliya mucaawiye oo lagu eedeeyey inuu weeraro kooxda ururka al-shabaab ay ku qaadeen qaar ka mid a xeryaha ciidamada oo wax ku ogaya waa kuwan hadalladoodii hadday ku soo baxdo oo shabaab uu noqdo anigaa shabaaba aniga anigana ninkii wax kastaba loo dhaartay wax badan loo dhaartaana hadduu cadaaladeedu waayana ninkii beenta ka soo sheegay uu intaas u xorinaay inuu ilmihiisa takaneeyo oo isagu istakaneeyo yowna geli arrintaa dib ha uga tego ciil ragga geedka leena ciil cadaabuu ka doortaa la yidhi ciil cadaabuu ka doortay hal sano uu xiran yahay waxaanan u haasdhaa inuu cadaalad darro ku xiran yahay cadaalad ha helo ninkaasu shuutow cadaalad ha helo aniga wiilkaygii u dilay shabaab gabartayda kii qabay uu dilay siddeetan iyo saddex sananan sanadkaana ii tahay aniga berga ninkii iyiraaha shabaabaa tahay berga ninkii iyiraaha nin idilay uu ila mid yahay nin aniga idilay uu ila mid yahay war nima shabaab ahayn yaan shabaabaa tahay la dhihi waxaan ahay oday soomaaliyeed waxaan ahay oday xawaadle mana rabo ilaahaygii abuuray inaan ka dheeraada ma rabo mucaawiya wuxuu ku xiran yahay cadaalad darro mucaawiya wuxuu u xiran yahay nin waan ognahay anagu xawaadle nin yar iyo nin weyn nin shabaab ah ma qariyo mana hayso kariyo ha loo joogana maba yidhaaba waxaan shabaab iyo anagu isku nahay waa la ogyahay laakiin shabaab ninka lagu sheego oon ahayn in la dilaa loogu talagalay in la dilo aa loogu talagalay annagu marka maanta
نك اللي يراهو بير قاجي بير يروح وح ليرا ما قال يا نكاسو إلهي إلهي أبوينا كما بقي إلهي أبوينا كما بقي ذكى ولا الكيسو أهل ديسان أمان لهم ذكى أهل ديسان أمان لهم إلهي كما بقي وحن ربا نكي شوي أي كد الرين أدواي تلي أدواي راقي نكي كد الرين أو يبيح كد الرين أو الأقي هاي أو أسكرتو أقت هاي أو طلقو أقي هاي أو نوور بو أقي هاي إنو يراهم أنت إنو يراهم أنت أنا كفرة أنا كبارة هل سنة وفرية ويلكاس هل سنة ويلكير وهلا نمانا نكبر كنورا بريما نورا لكن كل حساب تم ما يعصوه وودو كل حساب تم هاي أمريكا وحرمنا أون ربا عنو نكاس عدالة هلو هديل نكل يراها بير يرى اللي ليها بير قاجوح ويانا وحن قدسنا حدان هايص ومارياد حي او هايص ومارياد لقدرنا ويلكيجو إنو عدالة هلا شوطه وعداد هايضا عد ماركتي انتي عدالة عد ماركتي إنه هشو ويلكي هذا لقاق الشادين عد ربطو واتسوا منطهي إلهي أقبق ويلكيجو معاوي عمر اسمان عدالة دهركان او وحي عد اغيري او إلهي iyey maxay ahayd anagu aan wada maqleynay oo dadku ogtood marqaati ka tahay keen hor dhaca aad maaragtay laga soo baahiyay baraha bulshada oo maqalnay waxa daba socdaan ka shakiyay oo noo sheegay inuu maaragtay ninka yiraahdo baar yare oo u hanjabay hadda ka hor oo inta uu dhaawacmin oo noo sheegay inuu u hanjabay oo maaragtay warkiisu yaalo dhakaas oo calaadaas u qabo cadaalada rabnaa cadaalada rabnaa dhamaantay cadaalada u baahanahay dhamaantay waxaan rabaa inaan halkan ka sheego qamisi ayaa la soo saaray macaawiye maxkamadda la keenay goob joog ayaan ahay hooyadiis ayaan ahay waxay sheegeen wixii ka dhacay waa la dhageysanayay intay soo jarjareen ay waxay soo dhigeen intii oo maaragtay marqaatiyaashii wixii odan ay ka reebeen qarayaasha ay ka reebeen waxay soo dhigeen wixii maaragtay xeer ilaalintii iyo beenbeenayaashii ay isku biirsadeen ay soo dhigeen intaas waxaan maaragtay ka dareemay oo maaragtay hooyaan ahayn calooshayda aan ka dareemay inay cadaaladda meeshaas ka soo socoto maxay ahayday waxa kale ay ku soo dareen oo ku jirin maalintii oo maaragtay wada maqlay intii maqlayday marqaati ka tahay macaawiye Cumar Cismaan 2009kii ayuu waxa yiraahdeen oo wuxuu joogay oo shabaab kula shaqeynayay buqdi ay yiraahdeen buqa qable oo kula shaqeynayay ayay dhahaan waxay ahayday 2026 jir ayaga akhrinayay waana la wada ogyahay intii taqaano ka jara Soomaaliya ay warka xun laydii soo gudbinayo inay macnaha meeshaas ka xisaabo qof walba xisaab way yaqaanaa intuu jiro anaa canjeerada u dubaayay anaa quraacda siinayay anaa maxayada qado u diyaarinayay dugsi iskool u dhiganayay intaasoo la ekaayay intaasoo beenaalayaal ah aa u soo baxay maxaa kaloo jira oon idii sheega wiilkayga agoon waaye waxuu noo sheegay aniga iyo walaalkiis ka weyn oo Maxamed Cumar Cismaan la yiraa iyo asxaabadan oo guriga joogta ayaa waxuu noo sheegay inuu maaragtay ninka la yiraahdo baar yare oo u hanjabay hadda ka hor oo inta uu dhaawacmin oo noo sheegay inuu u hanjabay oo maaragtay warkiisu yaalo dhakaas oo calaadaas u qabo ayaa hore noogu sheegay in maxay ahayd waxa kale oo jira markii uu bilaabanayay dagaalka oo maaragtay bilaabanayay Hiiraan oo ka bilaawday xildhibaanada labada gole ayaa wacad ku maray in ay la xisaabtami doonaan mas-uuliyiinta iyo saraakiisha fududeeyay qarxiga ka dhacay Hotel Israel ee Xaraa Cabdullaahi Cismaan ayaa warka Muqdisho ka soo dirtay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdullaahi Cumar Abshiru ayaa shir gudoomiye kulanka 26aad ee labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxaana kulanka ku weheliyay
كحيغانكا لباد اي اقل قصري اي بارلمانك جمهورية فدرالكا سوماليا عبدالله علي حرسي تمعدي انجده كولانك مانتا اياها سيوديستا كدوديستا عطبكا افراد اي تستوركو كوميلغاركا مدحد كوباد متلاد شعبكي مدحد لباد او كسابسن دورشوينك دالكا حلباند قلاه شعبكي سنترادا يا وحي دود ادك يسؤال اي جليين قطبادة كوباد يلاباد اي عطبكا فراد ولحرير دورشوينكي متلاد شعبكا انتا سكدب ودوميكو حيغينك لباد اي قلاه شعبكا عبدالله عمر ابشيرو وصوحر كولانكا يا وحو شيغي دود مدحيادة سدحاد اي افراد اي قناندكا عطبكا أفراد إيه تستورك كوميلغاركا إني سيودي دونان إنسوغو شيغين مالين تبريئة أو تلاذاء أو جروكونان قولاها شعبكا برلمانك كوي توبانادي جمهورية فدرالكا سوماليا دودين إيمان تويدا ماتي وحادا مادي مدح كواد إيه مدح لباد أو كترسان عطبكا أفراد متلاذ شعبكا إيه دورشوينكا بري وحان توسو بلابينا مدح السدحاد إيه مدح أفراد oo ka hadlay xisaabta iyo gudiga doorashooyinka marka xogayaasha waxaan fariinaynaa inay fariinta si dhaqso leh u diraan hadda bari waad jira shirka waxaan laga hadli doonaa madaxa saddexaad iyo madaxa afraad ee cutubka afraad ee ka hadlay matalada shacabka iyo doorashooyinka aad oo mashadin xilibaano shirkeena maanta u xoreen markii uu soo idlaado kulanka gudlada tuusin qaran ee golaha shacabka iyo hay'adaha amniga waxay sheegeen inay kula xisaabtamayaan weerarkii dhawaan ka dhacay hotel SYL ee magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya xildhibaan Saciid Cali Muuse ayaa akhriyay war saxaafadeedka ka soo baxay gudlada gudlada tuusin qaran waxay indhaha ku haysay maalmahan habka lagu waday dastuurka iyadoo ay ka walaacsan tahay sida degdeg ah ee loo wado dib u eegista dastuurka sidoo kale looga maarmay koormka xilibanada labada aqal taasoo si cad loo jabiyay xeer hoosaadka golaha oo ahaa inuu ku furmo goluhu koorm maanta taariikhdu tahay 17/3/2024 annagu waa kulanka toosin qaran waxaan u tacsiinaa dhammaan ciidanka qalabka sida ee nafta horyaasha ah ee ku shahiiday dhacdadii ka dhacday hotel SYL 14/2024 waxaan sidoo kale u duceynaynaa dhammaan dadkii ku waxyeeloobay dhacdadaas oo ay ugu horeeyaan xilibanada qaranka Soomaaliyeed waxaan Ilaahay isweed u weydiinaynaa caafimaad taamar bigay inuu siiyo sidoo kale waxaan habaliyo iyo bogaadin u direynaa ciidanka qalabka sida oo had iyo jeer u taagan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed kudlada toosin qaran waxay u taagan tahay halkan inay ka hadasho xaaladda guud ee amniga dalka iyo arrimaha dastuurka sida ku cad qodobadan waxaan wasaaradda amniga iyadoo adeegsanaysa hay'adaha baarista ciidanka booliska iyo CID-da iyo nabad sugidda laga sugayaa arrimahan hoos ku xusan ee baarista fatiiran oo daah furan lana soo gudbiyo gungaarkeeda b ama ba qorshe amni oo tafatiran oo lagu sugo amniga caasimadda C ama A amniga guddiga amniga ee golaha shacabka waa inay u soo gudbiyaan warbixin amni golaha shacabka xaaladda dalka qodobka labaad kudlada toosin qaran waxay indhaha ku haysay maalmahan habka lagu waday dastuurka iyadoo ay ka walaacsan tahay sida degdeg ah ee loo wado dib u eegista dastuurka sidoo kale looga maarmay koormka xilibanada labada aqal taasoo si cad loo jabiyay xeer hoosaadka golaha oo ahaa inuu ku furmo goluhu koorm waxayna keentay in golaha la iska furo iyadoo laga maarmay koorm ama ay joogaan xilibano aan dhammayn koormkii loo baahnaa taasina waxay dhaawac ku tahay jiritaanka baarlamaanka Soomaaliya oo la rabay inuu ilaaliyo sharciyada iyadoo kudladu ay ka duuleyso ilaalinta sharciga iyo xeerhoosaadka golaha waxay mar kale ka digaysaa qaabka aan wadar ogolka ahayn ee lagu wado dastuurka wax walba oo aan wadar ogol ahayna
أي أدركتهاي إن أي مردلان أما قول لجعاره وحن بورنا إنه كده جعل هاي إن وحول بقى النقدان سلأقول قدر كسر دحاد كده لدى توسين قرن وحي وجد جيسا قدون كقولها الشعب ك وعاد يستي إن أجندياش ووين إهوريا لقولها أي إسكان دتيران يجو أي وعد هاي فلنتا أجندياش حكومة دا وحن وجد جينا مركلة قدون كإنسان كمل من حكومة دا ما دام أي لبادا هاي أدوات كالمدح بنايهن إلى أنت شرعينا شرعينا ومهم لما رفر كدلت دا توسين قران إندها كمسي قبسان دونتو جبينتا شرعية دا دالك يمارين هبابينتا دستوركا وبالله توفير ويل توانجرا أيها الأبوركي سقصو بندق بلدوينيكاس وصمايا قرومادا عيارها هوب كدو عيدي سكالدوان إي وحيابا كالو إستغفر سمايي عبد الماجد عبد الرحمن أذن إياك ورمية وأردي دكتا دكسيك دحايا سكول كالعمرة ودائر له هبادة إيو إنو هالأبور سمييو ونا كسمييو هوب كنو عيدي سكال دواني قاديد كدقالك وحاو كلاو سكو دايي بسمها قريها إيا قرامدا كوبادا عكتلاقو عيارو يوسف عبد محمد دادي سوى التبنجر قريقو دو كيا لاحا فده الوداقي مقالة بلدويني وحاو كسو بندقا وحيابا او سندلك نصو سارين او آن لغو فرسمين يوسف ما هايستو قرب استاق سر يدي ساورون اوغو بدلو لكن وحاو استعمالا كارتومان لجحجاحاي ايا قاب كلا او سعا جائب له اسوغو فرسميي وحاونا كسو ساري هوب كنو عيدي سكال دوان قاديد كدقالك لسمها قريها يقرو مدكو بادا عكتا لغو عيارو غرونكي استاديو مقدشو يقريو في اللوينا يدبقيو ايو سم معملا اسميي شرحات ايونا كبعيي هلابور كيسا قريغان قيبتي سان كريوا قيبتي لغو عويني او كر هبينك لغو فيت سنلا een qaybtan waa qaybta kor loo fuulay oo wadada dhameed loo mariyay guriga daaqadihiisa waa kuwana waa guriga filada uu wada jeedan waa ka guriga marka waxay noogu xigay marka garoonka kan waa stadium waa garoonka stadium muqdisho magaalada madaxdeena garoonkan ugu weyn ama aan ku faano waa garoonka kaliya aan ku faano adan soomaalinay waa stadium muqdisho garoonka garoonka waxa ay badan oo ka maqan jiraan oo kartoon aan laga sameyn karin sida bir ka maqan birna kartoon bir laga sameyn karo garoonka atenooyin iyo waxa uu leeyahay marka iga raali lahaada waxyaabo qalabaad iyo waxyaabo badan oo ka maqan yiin oo waa kartoon aan rinjisneen mid inoo ugu xigta waa gaarigan waa iska roge waa gaadiidka lagu shaqeeysta gaadiid kamid ah waana gaadiidkan waa gaadiidada adiga dhagaxa iyo saa oo wada garanaysan waa iska roge marka waxaan isku deydaanaa inuu shaqeeyo insha Allah bidinillaah albari waka uu shaqeynaya oo arada iyo dhagaxa wixii loogu talagalay shaqadiisa uu gudanayaa marka waxay noogu xiga waxay noogu xigta baldos ama wish ama aqafta qaybteeda adiga carada qabilsanaad baadi magacyo badan maadaama loo yaqaan waxaan isku day doonaa ayadana inay shaqeyso insha Allah marka tanina waa taa waxa kale qorigan waa qori waa AK-47 waa u jeedan waxa inoo ugu xiga gaarigan waa gawaarida adiga kuwa ciidamada isticmaalaan badana ama qabaal ha ahaado magacaad u taqaanid Cabdi Bile
qabaal adiga magacyo badan baa loo yaqaanaa marka waa gawaarida adiga ciidamada iyo Yuusuf oo aysan jirin cid ka taageertay sameynta farsamooyinka macmalka ayaa soo bandhigay sida ay u shaqeeyaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo ku jiraan kuwa dagaalka mid inoo xigta waa gaarigan gaarigan waa iska rogay waa gaadiidka lagu shaqeeysta gaadiid kamid ah waana gaadiidkan waa gaadiidada adiga dhagaxa iyo saa wada garanaysan waa iska rogay marka waxaan isku day doonaa inuu shaqeeyo insha Allah bidinillaahi albaari waka uu shaqeynaya oo arad iyo dhagax wax loogu talagalay shaqadiisa uu gudanaya marka waxa inoogu xigta baldos ama wish ama cagafta qaybteeda adiga carrada qaabilsan adbaadi magacyo badan maadaama loo yaqaano waxaan isku day doonaa ayadana inay shaqeyso insha Allah marka tanina waa taa waxa kale qorigan waa qori waa AK-47 waa uu jeedan waxay noogu xiga gaarigan waa gawaarida adiga kuwa ciidamada isticmaalaan badanaa ama qabaal ha ahaado magacaad u taqaanid Cabdibile qabaal adiga magacyo badan baa loo yaqaanaa marka waa gawaarida adiga ciidamada iyo qodobadii gudaha ayaa daawateen dibadana waxaan idinku hayaa dawladda Mareykanka ayaa diyaarado u kireysay in ay ku soo dadgureysato muwaadiniinteeda ku dhibaateysan dalka Haiti si ay uga hortagto halis waliba oo ay la kulmi karaan muwaadiniinta sida ay sheegtay mas-uuliyiin ka tirsan sida ay markaas sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Washington waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in dadka badan 30 ruux oo dhalashadooda haysato ama haysta Amerika la soo saaray diyaarad ay u kireysay dawladda Mareykanka waxayna markaasi ka soo cangadhigteen magaalada Miami ee gobolka Florida Washington ayaa digniin ka heshay dhigeeda Haiti kadib markii ay kordheen rabshadaha ay markaasi ku lug leeyihiin kooxaha hubaysan ee ka awood badiyay ciidamada dalkaasi Haiti warkii caalamku waa inta daawadaynta ku kulmi doona warkii xiga nabad kaliya